Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada. Waa Maxamed Gurey oo raba inuu halkan idinkaga faa'iideeyo qaabka loo sameeyo table of contentska buugaagta qalinjebinta ama ardayda qalinjebinaysa ee diyaarinaysa thesiska iyo proposalskaba. Waxaan rabaa inaan u faa'iideeyo ardayda Soomaaliyeed sida loo sameeyo page numbering iyo table of content. Intaan table of contentiga u gudbin, waxaan ognahay qofka markuu u baahan yahay inuu sameeyo table of content waxaa qasab ah inuu diyaariyo wax la dhaho page numbers inuu sameeyo ama buuggiisa inuu sameeyo page number inuu sameeyo. Page number si uu u sameeyo waxaa qasab ah inuu kala saaro pageska ka horeeya chapterska iyo pageska chapterka ka bilaabanaya ama chapterska ay ka bilaabanayaan. Pageska chapterska ka horeeya waxaa la siiyaa waxa la dhaho Roman number la siiyaa oo ka bilowda I. Waxayna ku dhamaadaan pageka ugu horeeya ee chapter 1. Pageka ugu horeeya chapter 1 asana wuxuu qaadan doonaa number 1 wixii ka dambeeyana numbers ugu xigana u socon doonaan. Marka si aan u sameyno page numbers aan u sameyno marka hore waxaan tegaynaa insert home tab anagoo joogno waxaan tegaynaa insert tab kadibna waxaan tegaynaa wax la dhaho page number kadibna waxaan tegaynaa button of the page. Jaamacaduhu way ku kala duwan yihiin qaababka u rabaan in page numberka loo sameeyo laakiin sida caadiga ana waxaan qaadanaynaa midka dhexda ku jira. Saan u jeedno pageka ugu horeeya waxaa soo galay number 1. Pageka ku xigana waxaa soo galay number 2, pageka ku xigana waxaa soo galay number 3. Sidaan idiin sheegayna waxaan rabnaa inaan pageka ugu horeeya aan ka bilowno I ilaa laga gaaro chapter 1. Marka si aan pageka ugu horeeya I-da ama number 1ka aan I u bedelno waxaan ku laabanaynaa insert kadibna waxaan tegaynaa page number kadibna waxaan tegaynaa format page numbers kadibna waxaan tegaynaa number format kadibna waxaan ka dooran doonaa I oo capital ah. Kadib waxaan imaan doonaa halkan ay ku qoran tahay start at kadibna waxaan leeyahay okay. Saan u jeedno pagekii number 1ka ahaa wuxuu isku bedelay I. Marka I waa taan rabnay kadib waxaan imaanaynaa home halkan aan imaanaynaa kadibna waxaan leenahay times new roman oo bedel. Kadib halkan wuxuu noqday number 1 oo I ah, number 2 oo I ah, 3I, IV oo 4 ah iyo V oo number 5 ah. Kadibna inta waxaa imaan doonaa VI oo number 6 ah Roman number markii loo fiiriyo halkan waxaan rabnaa inaan soo gelino marka table of contentiga pagekan iyo wixii ka dambeeya. Saas darteed pagekaas waxaan u dhaafaynaa blank pagekiisa u dhaafaynaa macdaankiisa waxaan imaanaynaa chapter 1 kadibna waxaan imaanaynaa halkan geeska ah waxaan u maleynayaa inaa ujeedaan cursor-ka ama muuska kadibna halkan waxaan siin doonaa click ama double click aan siin doonaa. Kadib markaan siino waxaan imaan doonaa halkan ay ku qoran tahay margins kadibna waxaan imaan doonaa apply to kadibna waxaan imaan doonaa this point forward kadibna waxaan leenahay okay. Saan u jeedno halkan waxaa soo laabtay number 1 oo I ah. V ayaan maraynay meeshan waxaan rabnaa number 1 oo caadi ah oo numberska caadi aan ka dhignaa rabnay laakiin I uu naga noqday. Waan bedelaynaa marka waxaan u bedelaynaa numbers caadi u bedelaynaa. Waxaan imaanaynaa insert waxaan imaanaynaa page number kadibna halkan imaanaynaa oo ah format page number kadibna intaan waxaan u bedelaynaa number 1 kadibna start at aan imaanaynaa number 1 waaye okay aan leenahay. Saan u jeedno hadda markaan kow ka soo bilowno waxaan u jeednaa meesha in ay tahay double I, 3I, IV, VI halkan wuxuu noo noqday number 1. Waxaan u maleynayaa inaan fahamnay numberska sida loo kala sameeyo oo ah Roman number iyo wax la dhaho numberska caadiga. Waxaan rabnaa halkan marka inaan u sameyno wax la dhaho table of content inaan u sameynaa rabnaa. Si aan table of content u sameyno waxaa aad u qurxan inaad ciwaanada heading 1ka ama ciwaanada waaweyn inaan capital ka dhigno sida declarationka, approvalka, dedicationka, acknowledgementga iyo abstractga. Kadib waxaan imaanaynaa si aan u sameyno wax la dhaho table of content waxaa loo baahan yahay ciwaan kasta oo buugga ku jiro oo uu leeyahay buuggaaga
oo ka bilowda chapter 1 ama leh nambaro sida 1.0 1.1 1.2 1.1.1 intaasoo dhan waxaan u samayn doonaa wax la dhaho headino ama heading ama ciwaanka laga hadlaayo ama qoraalka soo socda ciwaanka ka hadlaan. Waxaan sameynaynaa marka wax la dhaho heading. Headingku waxaan ka dhigaynaa heading 1 iyo heading 2 iyo heading 3. Heading 1 waxaa noqon doona chapterska ama ciwaanada waaweyn. Heading 2 na waxaa noqon doonaa subtitleska ama ciwaanada ku xiga chapter 1. ciwaanada waaweyn ciwaanada ku xiga waxaan siin doonaa heading 2. haddaan rabnana heading 2 waa ka maarmi karnaa. Marka si aan u sameyno anagoo waafajinaynaa farta annagana loo soo diray ee jaamacadda ayna soo dirtay oo guideline jaamacadda uu ku jiro si aan u waafajino waxaa laga rabaa inaan ogaano fartana loo soo diray guideline-ka jaamacaddana uu waafaqsanya. Waxaan sameynaynaa inta waxaan laga rabaa horta inay noqoto magaca farta waa inay noqotaa Times New Roman, waa inay bold ahaataa, waa inay farteedu nambarkeedu uu yahay 18. Saas darteed waxaan imaanaynaa heading 1 kadibna waxaan leenahay right click kadibna waxaan leenahay modify. Modify markaan dhahno meeshaan heading 1keeda ha ahaato oo waa ciwaankeeda kadib halkaan imaanaynaa waxaan u bedeli doonaa Times New Roman, halkaan imaanaynaa waxaan ka dhigi doonaa 18. waxaan imaanaynaa centerka ama centralize aan ka dhigaynaa kadibna waxaan ka dhigaynaa bold kadibna farta colorkeeda waxaan ka dhigaynaa black kadib waxaan leenahay okay. Heading 1 wuu diyaarsan yahay. waxaan imaanaynaa haddana heading 2 waxaan leenahay right click. Horta marka hore waa inaan soo ogaanaa ciwaanada chapterska waaweyn ku xiga farteeda ama cabirkeeda. saa u jeedno waa number 2 oo 16 ah. waa 16 oo Times New Roman ah. waxaan ku laabanaynaa heading 2 waxaan leenahay modify waxaan imaanaynaa colorkeeda black aan ka dhigaynaa farta magaceeda Times New Roman aan ka dhigaynaa size-keedana 16 aan ka dhigaynaa kadibna waxaan leenahay leftiga noo geey kadibna waxaan ka dhigaynaa bold kadibna waxaan leenahay okay. waxaa meeshan ugu diyaarsan heading 1 iyo heading 2 and then kadib waxaan imaanaynaa page-ka ugu horeeya waxaan siinaynaa farta waxaan ku ciwaanka aan rabno inaan heading ku darno ama aan table of contents kasoo muujino waxaan click siinaynaa kadib heading 1 u dooraynaa. kadib waxaa xiga aan imaan doonaa haddana page 2 asana waa imaanaynaa heading 2 aan leenahay space-kan aan ka saaraynaa kadib waxaan imaanaynaa dedication as in heading 1 aan siinaynaa acknowledgement heading 1 aan siinaynaa abstractiga heading 1 aan siinaynaa kadib waxaa xiga chapter 1 asana waxaan siinaynaa heading 1. markaan siino introduction aan imaanaynaa heading 2 aan siinaynaa. waxaa xiga 1.2 asana heading 2 aan siinaynaa 1.2.1 heading 2 c waxaan imaanaynaa 1.2.2 asana heading 2 aan siinaynaa 1.2.3 heading 2 aan siinaynaa 1.2.4 heading 2 aan siinaynaa. haddaan rabno waxaan samayn karnaa heading 1 iyo heading 2 heading 3 u kala qaadi karnaa si ay farta u kala yaraato. haddaan rabnana saas waa ku dhaafi karnaa. si aan heading 3 ugu soo darno waxaan leenahay heading 3 kadibna farti waxaan ka dhignaa Times New Roman kadib farta waxaan ka dhignaa 14 oo boldia oo black ah okay. kadib waxaan imaanaynaa 1.2.1 heading 3c okay 1.2.2 heading 3c heading 3 okay 1.2.3 heading 3 aan siinaynaa 1.2.4 heading 3 aan siinaynaa 1.3 na heading 2 aan siinaynaa okay 1.4 heading 2 aan siinaynaa space-kan ka qaad chapter 2 waxaan leenahay heading 1 literature review heading 1 introduction heading 2 kadibna 2.1.2 heading 3 2.1.2 heading 3 and then 2.1.2.3 heading 3 2.2 heading 2 heading 2 heading 3 this one waxaa fiicneed inuu ahaado small letters kadib kana sidoo kale small letter inuu ahaado afwan book waa sambal heading 2 kadib kan waxaa fiicneed noo soo dego okay chapter 3 aa imaanay
chapter 3 heading 1 aan siinayna research methodology heading 1 aan siinayna introduction heading 2 aan siinayna heading 2 aan siinayna kadibna heading 2 heading 2 this one waa sample aan ugu talagalay inaan aan ku shaqeyno buugga saxda qofkiiska lahaa marar oo qalin jibiyey marka waxaan rabnaa inaan ka dhigno sample waxaan imaanaynaa page-ka aan rabnay inaan table of content soo gelino kadib waxaan tegaynaa reference kadib waxaan tegaynaa table of content kadib halkan waxaa noogu qoran automatic table of content 1 ama automatic table of content 2 waxaan dooranaynaa table of content midkay ku qoran tahay oo 1 iyo 2 iyo 3 u fiirso waxaa ku xadidaya mar kasta inta heading adi ay isticmaalaysid haddii headinadaada ay 4 yihiin waa kusoo darsanay laakiin anaga hadda heading 3 oo noogu weyn heading 3 aan dooranaynaa and then table of content wuxuu kaa saacidaa mar alla markaad buugga wax kusoo dartid oo aad headingna siisid kadib automatically waxaa leedahay update halkan waxaa ku qoran update tablekaas table of content waxba iska bedelin waxaa soo geli doona midka dambe oo gadaal ugu soo dar so that waxaan leenahay table of content 2 aan dooranayna saa u jeedno waxaa halkan ugu samaysan table of content oo diyaarsan kadib waxaan waafajinaynaa xeerka ama guideline-ga jaamacadda waafajinaynaa halkan 16 ka dhig halkan bold ka dhig farta black ka dhig capitalized ka dhig kadibna centerka gee intii ma hortaan waa bedelaynaa waxaan ka dhigaynaa table times new roman aan ka dhigaynaa farta size-keeda 12 aan ka dhigaynaa kadibna waxaan imaanaynaa halkan right click aan leenahay waxaan leenahay paragraph kadibna mesh single-ka 1.5 ka dhig kadibna okay dheh I think waxaa meesha nooga soo baxay table of content aad u qurux badan sidoo kale waxaan sameynaynaa baasimayn isla ekaado and then kadib dhawaanada heading-ka ama dhawaanada waaweyn waxaan siinaynaa bold si ay uga duwanaadaan kuwa kale si ay uga dhex muuqdaan si dhaqsa ah si loo garto in meeshan chapter ay tahay okay halkan waxaa ugu jeednaa table of content iyo diyaarsan oo waxay dhahaan chapterskiisa ay u diyaarsan yihiin numberskiisa ay u diyaarsan yihiin saa usoo kala siinay 1 roman numbers saa u kala siinay I 2 3 I B V chapter 1 number 1 uu ka bilaabanayaa ilaa iyo dhammaad buuggaaga hadduu 5 chapter uu yahay saas oo kale u shaqeyn doonaa haddii uu yahay 6 chapterna saas oo kale u samayn doontaa alcumuum waxaan leeyahay ama aan jeclahay inaan aad u fahamnay table of content-giisa table of content iyo overview-giisa ama waxa ugu muhiimsan ama qaabka ugu fudud uguna macquulsan loo samayn karo waxaan rajaynayaa intaas inaad ka faa'iideen kusoo dhawaada mar labaad page-keena cusub ama channel-keena kusoo dhawaada waxaan jeclaan lahayn haddii aad u baahan tahay muuqaaladan iyo muuqaalo la mid ah inaad nagu soo biirto waxaan kaa codsanaynaa inaad like noo saarto flowna soo dhahdo channelkeena subscribe saarto aad umahadsantihiin waxaan idin rajaynayaa horumar iyo guul insha allah mahadsantihiin salaam calaykum